dibadbaxani ay maanta magaalada muqdisho ay ka dhigeen ergo iyo mushriixin u tartamay xubinta aqalkoosi isla markaana ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen kursi ka tirsan kuraasta aqalkoosi ee ay lahaayeen beelo kamid beelaha ka soo jeeda Soomaaliland in la difirsiyo waxayna eedeen kulanka shaqo ka tuureen in ay arintaas ay ku lug leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo gudiga doorashooyinka waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij na dhibay oo guud ahaan umada Soomaaliyeed inta badan hadda haysta barnaamijkaas oo ah in dad dana gaar wato ay mas'uuliyadda umada Soomaaliyeed ay u dhiibteen ay ku dheelaan mas'uuliyaddaas ay u isticmaalaan in lagu gumaado dadka masaakiinta ah ee umada Soomaaliyeed waxaan marka baaq u jeedinayaa anigoo ah maxamed cismaan cabdi maxamed labanin een kamid ah ergada beesha reer Sheikh Isxaaq kamid ah waxgaradka beesha reer Sheikh Isxaaq kamid ah gaar ahaan beesha Habar Yunus weliba Sacad Yunus beeshaas dulmiya loo geystay ay dowladdu u geysatay oo hubay isugu dhiibtay oo isdilay ka dhex taaganta kursigii beeshu ay lahayd oo xildhibaanimada ahaa markii hore beesha iyadoo aan lagala tashan ayaa waxa la yiri ma u tartami karo wax nina waa qoonto dumar waan iskaga aamusnay meel kastaanu qaylinay cid wax ka qabataan weynay mar labaadkibay beeshu waxay keensatay gabar ay ku midaysan tahay oo musharaxada oo u tartamaysa kursiga dowladduna waxay keensatay gabar beesha beeshii gabadhii gacanta ka taagtay gacanta markii ka taagtay gabadhii kale ee beesheedii iyo dadkeedii iyo tolkeedii ku dhex jireen ay wateen ee musharaxadda ahayd shaarkii dowladda iyo askartii dowladda iyo beekaamyadii dowladda oo loogu talagalay in dadka lagu xoreeyo ayaa nala soo qaatay oo nala ku handaday oo kursigeena lagu boobay magacaygu waa Deeq Axmed Xayid waxaan halkan u taaganahay oo waxaas oo madaxa isku soo baxday oo aanu ka dacwoonaynaa waxa weeye doorashooyinka dalka ka jira kursigeygii ahaa adan unahay beesha Yoon Ismaaciil oday ayaa saaxan noo ahaa saddex qof baa sharaxnaa saddexdii qof hal qof baa lagala soo haray hal qof oo keligii baratama ama boos lagu doorto ama kursi lagu doortana hore looma arag waxaanu leenahay kursigeygahana lagu soo celiyo lacagina meel wax geyn mayso nintuugoo lacag qaatayna waxba kala socodsiin maayo kursigeygahana loo soo celiyo halkaanu maanta taaganahay waa kubishkii qaranka hortiisa waxaanu leenahay hana loo soo celiyo kursigeygii aanu ka wada tashanno haddee la doonayo waxyaagaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan xabso axmed goox ayaa waxa ay sheegtay in laga boobay kursigii ay lahayd isla markaana ay waraaqad u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka waxayna sidoo kale xustay in la musuqmaasuqay kursigii ay lahayd asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa musharax xabso axmed goox sida ay sheegeen ergadii Sacad Yunus dadkan aad arkaysaa waa dadkii ergoda loo qoray anna waxaanay musharaxadii ay ergada u ahaayeen haddaanu nahay magaca beesha Sacad Yunus waxaanu sheegaynaa komishanka qaranka iyo ka gobolka midna wax cadaaladda inaanay ka jirin lacagaana la ka qaaday isa soo sharaxana la yiri maxaan ku dhahdaa ay diiwaangelin baanu ku sameynay dadka iyaga baanu ilaa waqooyi soo gurnay afar bilood bay halkaa joogaan wax kale uma joogaan waxay u joogaan inay ergo yihiin oo ergadii kursigooda soo dooranaya yihiin cadaalad xumaana la ku sameeyay komishanka qaranka waanu u dacwoonay kuwa gobolka waanu u dacwoonay odayaasha waanu u dacwoonay guddiga khilaafaadka waanu u dacwoonay cid hoos wax nooga qabatay iyo cid hoos wax u eegtay toona ma jirto waa boob cad oo dadka la boobayo oo loogu talagalay in la boobo oo nala ku boobay iyadoo waxaasoo oday joogaan oo waxaasoo ummadi joogto oo kursigayagii aan laga tashan oo aan laba cali isweydiin oo ergadayadii dabadda taagan tahay ayaa koob iyo konton aananaan garanayn meelay ka yimaadeen oo afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood tahay dadka muqdisho ku nool hal meeloodna magaca Sacad Yunus sidato oo hal qof leeyahay ayaa la xiray
waxaan la kula dagaalamay ciidanka dawladda hubkiisi baabuurtiisi ciidankiisi juhdigiisi dibadbaxani maanta magaalada muqdisho ay ka dhigeen ergadan iyo mujrixiinta ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxa uu iimaanaya xilli musuqmaasuq weyn uu hareereeyay doorashooyinka aqalka hoose taa oo ka soconaysa qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya shirmaarka Washington Star TV muqdisho